hal milyan oo dollar bishii meel loo dhigo, qofkii soo sheega baa wuu kaas qarxaya $100,000 oo dollar in la siiyo haddii uu rabin dibadda loo diro. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastood naga daawanaysaan. Ku soo dhawaada barnaamijka xogogaal oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Carlson TV studiisa magaalada London. Barnaamijkan oo toddobaad walba aan ku soo qaadanno waxyaabaha aan isleenahay xilligaasi waa ugu muhiimsan yihiin shacabka Soomaaliyeedna waxa ay tahay inay wax badan ka ogaadaan ayaa toddobaadkan waxaan ku soo qaadan doonaa doorka ganacsatada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay ku leeyihiin horumarka iyo waliba waxyaabaha la doonayo in dalka dib u dhiskiisa dib loogu soo celiyo. Toddobaadkan ayaa waxaan doonaynaa inaan arrintaasi ku falanqeyno, waxaana barnaamijka marti iigu ah Cabdikariim Maxamed Cadow oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka UK, isla markaana ka mid ah dadka doonaya in horumarka ay ka qayb qaataan, iyo waliba waxa uu nooga warbixi doonaa qaabka ganacsatada Soomaaliyeed ay iskugu xiran yihiin loogana baahan yahay in ay uga qayb qaataan xilligan horumarka la doonayo in dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo sidii uu xilli ahaa jiray. Cabdikariim, waxaan kugu soo dhaweynayaa Carlson TV iyo barnaamijka Xogogaal. Marka ugu horeysa, marka xigta waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, waa maxay doorka ganacsatada Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda iminka ka socota dalka Soomaaliya lagu soo celinayo in mar kale Soomaaliya cagaheeda isku taagto? Waa mahadsan tahay Maxamed Cabdi GB. Waxaan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada doorashada oo wax aan la koobi karin ummadda Soomaaliyeed sameeyey. Xaqiiqatan wax qof walba Soomaaliyeedna waajib ay ku tahay inay mahad celiyaan. Taariikhda adduunkan wax badan ka bedelay ummadda Soomaaliyeed, magaceeda hal habeen wax badan kaga bedelay. Marka labaad, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed oo hantidooda ku dhammaatay suuqa bakaaraha wax badanna ku waayey xilli abaareed ayadoo la joogo, inaan mataqaan ayagana aan dhaho sabra insha allahu tacala, ilahayna hadi kugu bedelo wax khayr ka badan. Xaqiiqatan haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, ummadda Soomaaliyeed insha allahu tacala maanta way istaagtay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed maanta way istaagtay, cadowgeediina way aragtay, dhibkii haystayna way aragtay. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed dhibka haysta dhib la koobi karo ma ahan, waa dhib soo jira ah muddo badan ay ku dhex jirtay. Ganacsatada Soomaaliyeedna waa dadka keliya oo maanta ummadda Soomaaliyeed xaqiiqatan wax badan ka bedeli kara dowladda maanta lugeeda ku istaagtay oo ummadda Soomaaliyeed ay dooratay. Waxaan ulajeedaa taas. Horta dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed waa jirtaa rag badan oo kamid ah oo ka dhaadhacsan tahay haddii dowladnimo la helo in wax badan ay weynayaan. Sida ummadda Soomaaliyeed markay sheekeysanaysa jirto ama dadka xaqiiqda markii laisweydiinayo laga warhayo. Laakiin arrintu sidaas ma ahan. Qofka jiritaankiisa waxay ku xiran tahay dowladnimadiisa. Waxaa arkaysaa adduunyada ganacsadaasha adduunka, qofka markuu $1 million haysto adduunka qiimu ka leeyahay gooni dadka aysan lahayn. Waxaa jirta xitaa qofka in hadduu $1 million ilaa $5 million haysto in dowladaha Yurubyaanka ama Maraykanka baasboor la siiyo. Waxaa loo baahan yahay asaga loo baahan lacagtiisa loo baahan yahay. Qofka waxaa arkaysaa Soomaalida ganacsi uu waddanku soo geliyo, waddankaga faa'iido, lacagta waddanku soo gelina waddanka ka faa'iida. Laakiin ganacsadaha Soomaaliyeed way ka dhiragsan yihiin. Qofka programka caawa fiirsadana wuu arkayaa. Anigu waxaan ku noolaa Dubay, waxaan arki jiray mar walbaba ganacsada la tuuraayo asagoo $10 million haysta ama lacag ku dhow haysta ama shirkad dhan haya ayaa waxa leeyahay waddanka dhowr saacadood kadib kaga bax ama maalmo kaga bax la leeyahay asagoo waxba kala toosisan karan waddanka carra. Laakiin qiimihiisa maxaa baabiyey qofkaas? Qiimihiisa waxaa baabiyey asagoon lahayn dowlad ka dambeysa. Ku tiirsan Soomaalida oo dhan, shiikheeda, ganacsadaheeda, ninkeeda professorka, aqoonyahankeeda, wax qiima ay leeyihiin male ilaa dowladnimaday ku xiranta waxaasoo dhan. Marka waxaan leeyahay ganacsada Soomaaliyeed
maanta waa ognaa kulligood baasaboorro kala duwan wataan, ama baasaboor dowladda jaarka ahaadaan, ama baas dowladda yurubiyaan ahaadaan, waxaa ku qasbayna inuu nin ganacsadaas oo dhowr milyan doolar dowlad kale iska dhiibo inuu helo baasaboor. Waayo waxaa arkay xitaa iska dhaaf oo ku socdaali karo, xitaa waxaa arkaysaa raggi lacagta haysta in la aqbali waayo, xoolahina la aqbali waayo. Dubay xoolahina la keenaa waxaa lagu keenaa magaca Itoobiya, kalluunkeena la keenaa waxaa lagu keenaa kalluunka Yemen loo ka yimid, xitaa xayawaankeena xoolaha la aqbali waayo iyo khayraadkeena la aqbali waayo. Waxaas waxaa keenaya jiritaankaaga la diidan yahay. Marka waxaa loo baahanyahay ummadda Soomaaliyeed maanta inay lugeeda ku istaagto. ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa kuwa jooga waddanka, kuwa dibadda joogaba, kuwa waddanka jooga khaasatan waxaan u sheegaa inay guddi sameystaan dowladda la macaamila. Ma ahan inay iska dhacsiiyaan haddii dowlad timaado inay wax badan weynayaan, macnaheeda wax badan ay helayaan, nabadgelyo iyo lacagtooda ku cunaan way helayaan. Qodobkaas ah in ay wax badan weynayaan waa hadal in badan kusoo laalaabta, ku celceliyaan dad badan. Waxyaabaha cabsida ah ee ganacsatada ku kalifi kara inay ka cabsadaan in ay wax badan weynayaan haddii ay dowlad cagaheedu ku istaagto laisla xisaabtamo, maxay tahay arrintaas? Kow waxaa waaye, kow arrimaha tan ugu koowaad waxay tahay ganacsadaha Soomaaliyeed maanta waddanka xor wuxuu doono ka dejiyaa, wax alaala wuxuu doono ayuu ka dejiyaa. Waana la ogyahay caan ayay ku yihiin rag badan, rag badan way wanaagsan yihiin, rag badan caan bay ku yihiin in ay daawooyinkay geeyanayaan iyo cuntada ay geeynayaan wax adduunyada laga aqoonsaya aysan ahayn. Rag badanna way wanaagsan yihiin, cunto iyo daawo fiican ayay geeyaan. Waxaan ula jeedaa wax alaala wax waddanka tegaya markii birutoole dowladda ee lugeeda ku istaagto sida maanta wax tegaya ma tegi karaan, wax badan ood ku iska bedelaya. Labo, maanta dhaqaalaha kaga baxa iyo sida ay kusoo baxaan dikada kaga soo baxaan birma noqonayso, shay walba wuxuu noqonaa lacag dowladda canshuurada laga shubay noqonaa. Marka waxaa dhici karta faa'iidadii shan lagu xisaabtamaa inay wax badan iska bedelaan. Laakiin ganacsada Soomaaliyeed markii waddanku istaabiil uu noqdo, waddanku uu dego, lugiisu ku dhaqaaqo, yacni meesha uu ka heli jiray lacag badan, lacag yar ayaa kaga filanaysa. Waayo wuxuu helaa nabadgelyadiisa la sugo, wuxuu helaa wax walbo loo mataqaanaa ganacsigiisa. Weliba lacagta amnigooda inay sugaan uga baxda xilligan hadda la joogo, xilliga ay dowlad jirto canshuur ahaan inay ku bixiyaan ama oo dowlad amnigeeda isku aaminaan, miyaysan noqon karin mid kaga yaraata kaga filaata xaqiiqada saasay noqonaysaa. Saa sheegaysa maxamed, saa ka dhawaajinaysa. Qofka lacagta haysta iyo qofka baahan waxaa nabadgelyada ziyaada ugu baahan qofka lacagta haysta. Waayo wuxuu rabaa lacagtiisa meel uu ku cuno, imisa hotel uu ku leeda xamar oo si sahlan lagu dilay, waqtigood ayaa dhamaaday laakiin si sahlan ku dhintay, imisa mataqaanaa lacagtoodii alfan weysay. Xaqiiqatan qofka markuu adduunyada maro ayuu arkaa nabadgelyada waxay tahay. Marka dadka ganacsatada Soomaaliyeed, waxaan meeshaan kaga soo gudbinayaa inay dul istaagaan, garab istaagaan, hor istaagaan ummadda Soomaaliyeed. Waa ummadda Soomaaliyeedna ay maanta u kacaan, abaarahan u kacaan, dowladdana u kacaan. Xaqiiqatan qurba joogta Soomaaliyeed ganacsatadooda way u diyaarsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxay ka qaban lahaa, waxay u qaban kari lahaayeen, wayna diyaar u yihiin abaarta waxay u qaban lahaayeen, wayna ficnaan lahayd in loo diyaariyo TV live oo lacagta loogu ururiyo. Xataa shacabka Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ayaa maanta diyaar u ah, xilli ay ka baraarugsan yihiin maanta ma jirto, inay waddankooda u kacaan, waddankooda kaceen. Waa gartay. Hadda marka la fiiriyo qurba joogta ganacsatada ah ee ku nool waddamada caalamka, ma jiraan waxyaabo ama urur mideeya ama ay ku kulmaan oo ganacsatadu ay iskula socdaan oo ay iskaga warqabaan? Qurba xaqiiqatan ururo noocaasa horey looguma arkin. Wax badan waa isweydiinay ururo horu socda ama ummad Soomaaliyeed kiciya ama ganacsatada isu timid, ganacsiyaal isu yimiday oo ummad Soomaaliyeed wuxuu qabta, hadday jiraan ma badna. Laakiin xaqiiqatan hadda ayay noqonay ummad Soomaaliyeed xilligay baraarugtay. Hadda waa la heli doonaa, hadda kor dhowr mar waa isweydiinaan, waa gurub ah, maxaa loo waayay urur midaysan oo Soomaaliyeed, xataa qaarnimada Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed raadiya oo ummad Soomaaliyeed wixii baahideedii inay daboolan isku daya. Laakiin waxaa ku badan ururo lagu qaraabanayo oo lagu shahraadsanayo. Laakiin hadda waqtigii ay soo dhamaan lahayn ayaa la joogaa. Xaqiiqatan way tahay in ganacsatada Soomaaliyeed isu tagaan oo wax badan baahi badan ay daboolaan. Laakiin hadda waxaa diyaar ummad Soomaaliyeed kulligeed inay isu tagto oo baahida ganacsatada dabooli laheyd ay isla wada daboolaan, ganacsatadana doorkeeda ay ka qaadato insha allahu tacala. Markii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey ee uu qabtay waxa uu baaq codsi ah u diray
إن دمان شعب الصومالي جارهان دتك قرب شوكته إن قرب شوكته دتنا وادت نقالها يستا أو جن عصتها دتنا وادت نور معلومات كوساقرو مركز جن عصتها أو كله دور كأي كقاعدة كران إن ودن ك إن أبارها حد حل جان كتيرة أي جان كجستان أولي بقى الدولة دك جان سيان سدي أبارها الدولة دولة تعالي لهت ومن نوعها أيون نوكرة من حيث نوكرة دور كاسين ونوضو أيت والله أنا وحنا سو جايين لها كلية كون برجل لها جن عصتها الصوماليات أو كون القرب جوكته يكون حتى ودن كجوا مركز كتاره إن إن أي أي حلقة زكوين كله بحيل حلقة رمضان كوي بيجن تاعن تبادن إني صهور مريان زكاة هذا السيان إن إني إني زكاة هذا العقد زكاة هذا كوب حيان إن حلي متقانة وما حلي كي بها بدن تاع ملها أمد صوماليات العقد هذا زكوين كني سيان وقف كستنا وحوك زيادة كرو حوك زيادة إن تنكر شعب كومد صوماليات وح وشيء لها أنا إن حلي كان ملوك الله ليس جرن أمد وايد لبعتوه تي حولها لبعتوه ذي أمد ينوي لبعتي سنتا أبارة بدن إن أمد لبدن عايستا إن حد أنا أمد صوماليات عدو بدن اللي هذا هاي عدو جيد مركي أركان أمد صوماليات اللي جيدك استأكتي أمد قعما إسقابسدين جيس كجيس أمد وين إني ود استأكت مركي أركان عدو جينا إن ما كريج أي ود جرن بقول كي بقول مركي ورجي جرن ما نشان بقول ورجي جناين سيكو يقان أمد ونيد ونيد جبان بكاس أنا قرشة وحن ودك سنة إن ودنك قميص قالوا ودنك إنه قميص كل أيام نوصل عضي ودنك هنا إلهي سبحانه وتعالى إلهي أيام إلهي أيام كرجودي نقدر دوري هذانا وفكسوا بحاي إن شاء الله تعالى وحن رجيه هنا مركو قرب جوكت قرب جوكت صوماليات كان حس تضوضة وحن إلا وحن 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 وشيء جاية أما وجود بينايا أما قعد سنة يا قفل با إنه كبحيو أبارتاس يدولة داس صوماليات إن متغنى عقب حيان وين جرت قرشين أنا عن أركي ودم القار لجسمي هذا أنا ودك يوكي أنسلنا هنا سمينه قرشة أه إن العجلو أوروريو إن العجلو أوروريو سوينا وحركي إن بلن قادين العج إن كوب حيان هذا مذا هذا مذا ها سيدا سوكل وحرجينا إن أنا إن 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 أنا قد سمينه قرب جوكته قد جاسو سميه كسو بلابة ماشي وجود ضم بيسا إلا ماشي وجود عيسا لحدود مهرود قبلات لوصا ما يعيدا ما شكرا فن أو ترى سلعك تاعي مشار سلعك لو تسيو أو كفلا ويا حركة سقف كم مش سوماليكا إنه قاطب بقول دولار وسي وين أي حتى وشان هلين لكن هدي الله سيو قرب جوكتو كرتا إنه ودن كذا كبتو إلا هلا سن قف كده طبعا دو باون بحيو أما طبعا دولار بحيو قف والبا العك أن عقلي قل كنا ودن كان دولت كانت تقولي ودن والبا دون كنا ولد ودن كيس العوق بحيا مركا أنا وحن وسو جيد لها قرب جوكت سوماليات إنه يتد دورت أنا ديار وحن وهاي إن كشقة يوم ما لنا مخايدي كشقة استو ما لنا هن وشقة دولة سوماليات وعيدا ماذا أن سو كنترولو العك تسو كش ودن كأن وسو كنترولو أن وسو جود بيو قرب جوكتا أنت أساس وجود بتي أنت أساس كوب حدي انت اسرسي اسكريك كنول بنتلان اسكريك جوبلان كنول اسكول عقل ودا سيو تيرودا لو ودا كنترولو متقانا قفكا دي 600 لاشن 500 دولار لا سيو وقف مستكفي ورزقي زاستا و اسمي مالا انو قف سوماليت دحو لكن هادو سن قفك هيسنين رزق و عن لا قف سوماليت شق كدغنا مركا حقيقه ان سؤاش هذا قرب جوقت جناحسدا قرب جوقت ام حي ديارين انا غا بروجرام ان ديارسن انتوني مدي ان واحد دياريني ما جرو قف قرب جناحسدا او جناحسدا كلا انتوي ما حنا او هبون دحينا ما جرو لكن قف والبو بخيا اما تي في او كوبخيو اما لو يمادو وي فيعنان لهيت تي في كلا سن سيدو منطقهنا مانت بروجرام كاس نو سي او جانس كان امد سومال او غودبن او سي اسوغو لايفا ان لا كينو جناحسدا سوماليت قار كميدا ان سوماليدو لو بندغو لعاق وخا اس لهبين كاس سوور لعاق بدن ان ميلها قار een hadda ka hor kulamo oo dhaqaale lagu aruriyay sida wadamada Kenya kale hadda ka hor een mar aan joogo kale waxaan arki jiray in ganacsatadu ay sameeyaan kulamo waaweyn oo isku yimaadaan kadib aadna ay qof walba ganacsataas kamida uu yaboho ama uu balan qaado dhaqaalaha xilligaasi uu ku talagalay inuu bixiyo een maxaa u diiday ganacsatada qurbajoogta ah magaalada markaas ay joogan ama wadanka ay joogan inta isku tagaan in kulan noocaas oo kala ah la isku balansado oo markaasii kulankaasi uu noqdo mid dhaqaale ganacsatada kali ah u xiran oo ganacsatadu ay dhaqaale ku bixiyaan oo ay ogaadaan nool baaba lacagta uu bixiyay iyo inta uu balan qaaday waxa laga yaabaa maanta hadii qof uu ku wareego kale in ay yaraanayso lacagta laakiin marka kulamada noocaas oo kala la qabto ay bada karaan lacagaha in ay aruri karaan ganacsatadu wallahi maxamed horta umad soomaaliyeed
doorashada hadda dhacday iyo dowladnimada hadda dhacday iyo umad jacaylkan is jeceshahay oo waqti ku cusba wax uguba oo hadda dhacay dadka soomaalidna sidaa ogtahayba quusashay taagnaayeen qof ninka soomaaliga oo waddankiisa jecel gruubkan saaxiib badan ahay oo waddankiisa ka wareysan uu yina taagnayn xaqiiqatan qof walbana wuu sabarsanaa boqolkiiba 99 waddankii dhulkuu galay ilaahay unbaa kasoo bixiyey waqti la iswareystana runtii horta way tahay program loo baahan yahay in la iswareysto la isu yimaado oo adduunyada wadamada aragto horumaray oo dhan waxaa jira boqol urur oo u taagan urur kastaba arrin gooni u taagan yahay oo waddankiis uu qabto xaqiiqatan hadda way tahay ummad soomaaliyeed urur kastaba qol walba maxaa qaban kartaa qof walba maxaa qaban kartaa aan rag baa ugu yiraahda maxaa tv da kaga hadlay ganacsataa tahay kana qof walba waxaan leeyahay soomaaliya horta wixii kugu haboon maanta waddankaagu qabo macnaheeda maaha anigana jagadoon ahay maahan inaan wax doon ahay maa laakiin waddankaygaan rabaa cadowga ku beeganaan ujeeda intuu la eg yahay waxaan rabaa waddankayga inuu lugiisa ku istaago waddan waxaa waa qani ah wax walba heesta adduunyo dhan ka buuxdo haddana fakri ummaddiis ay tahay ummaddiis ay islaynayso dhiigga adduunka ugu raqiisan waa dhiiggeyna dhiigga soomaalida waay maalin walba contra dhimanaysa laysma weydiinay contrakaas dhimata meeqa caruur ay ka tagta laysma weydiinay yaa biilaya kuwaas agoontaas laysma weydiinay ummadda marka haddaan wax u kaca la helin ummadda ma kacayso ummad aan dadkeeda u gaajoonin ma dhargayso ummad aan jiifka loo weynin weydi ma hurdayso marka laabudda hadda in la helo dad ganacsato ah dad dhalinyaro ah dad odayaal ah dad mataqaanaa aqoonyahana dad culumaa khaasatan culummada waxaan usoo jeedinaa soomaaliyeed xilligan xilligii waxaa waaye hal sheikh ayaa nolosheeda allah unaxariisto oo dhintay sheekh maxamed rashaad raxmatullahi caleyh waa ninka keliya oo dhiigkar uu ku dhici lahaa soomaaliya suu kaga fikirayo intaan arko culummada soomaaliyeed waxaa kusoo xiga culamo kale badan way jiraan laakiin siduu asaga aada u gelin jiray juhdiga waqtiga uu gelin jiray iyo muxaadarooyinka ka sameeyey 20 sano ka hor ahaad soo baxeen la arkay waxaa jira culamo badan oo ka hadla oo dhibsada waxa waddanka dhacay laakiin asaga khaas ayuu aada xoog u saar jiray hadda waxaan arkaa inuu ku xigo sheekh maxamed diris khayr allah siiyo waa arkaa asna aada inuu mataqaanaa midnimada iyo wadajirka culamada waxaan leeyahay culamada soomaaliyeed xaaliyan hadda waqtiga la joogo waxaan leeyahay ummad soomaaliyeed way idin baahan tahay waxay u baahan tahay midnimadeeda wax ku saabsan ilaahayna qur-aanka bilaaw ila dhammaad inay ummadda midowdo oo sharafteeda ay ku jirto inay midowdo ayuu mataqaana ilahay kaga hadlay marka ummadda hala mideeyo ummadda waa walaalo waa isku mid waxaan kusoo su-aasheeda kusoo kooba ma jirin kulan ganacsada soomaaliyeed ee ku nool UK ay ku kulmaan oo program ay ku degsadaan laakiin hadda waa waqtigii loo baahnaa inay sameystaan good waxaa jirto kale in ganacsatada looga baahan yahay oo kale tusaale in hadda dowladdan waa dowlad cusub dowladdu xilliga u baahan tahay in la garab qabto waa xilligan oo kale marka laga soo abaarto hadda waa waqti kooban oo la rajaynayo in haddii xilligii loogu talagalay la gaarsiiyo dadkaasi wax un inay kasoo sabato baxaan waxay noqotaba oo laga gudbi doono oo insha allah ilahay rooba keeno laakiin qorshaha dowladnimadu waa mid loo baahan yahay inuu noqdo mid sii socda oo isagu in ganacsatada xiriirkooda iyo dowladda marka dowladdoo kale hadda dowladdan oo kale waa dowlad cusub dowladihii hore ganacsatadu gacan nuuce ah ayay ka geysteen wallahi horta anaga haddii la dhaho adduunyada waxaa fiican kaga dayano dadka oo horumaray adduunyada haddii la dhaho aakhiradana waxaa fiican anaga naga dayadaan adduunyada markaan kaga dayan waxaan leenahay soomaaliya markaan anaga dadkii dowladihii hore waddanka markii abaaro ka dhacaan waxaa loo hoyan jiray dadka beeraleyda oo talyaaniga beerahooda waxay ku dhexlaan jireen ceelal waxay sameen jireen markay waayaan roobabka waxay ku abuuri jireen waxay ku beeri jireen biyaha ceelka ganacsatada soomaaliyeed hadda intuu baxay uu malaysia aadaa saliidu ku keenaa saliidu ugu qaalisan cadayda marka la dhaho waa saliidan ribes oo liya yihaahdaan iyo saliidan maiska waddankeena wadamada ugu badan mais ka baxo waay waxaa loo garan layahay in warshada inta la keeno maiska lasoo saaro warshada laga saliida laga sameeyo mee qofoodaa hadda malasdili lahaa dhalinyarada soomaaliyeed inay ka shaqaysan laheed talabaad ganacsatada soomaaliyed waxaan u sheegaa beeraha in laga dhex qodo ceelal xilliga abaarta waa looga bixi lahaa haddii galley lagu abuuro xoolahana ma dhinteen dadkana ma dhinteen labadaba waa looga bixi lahaa marka horta xaqiiqatan dowladda ayaa dowladda waxay lahaan jirta wasaaradda qorsheynta la yihahda qaranka waxaa loo baahan yahay dowladda inaad sameyso qorsheyn qaran
ان الله سبحانه وتعالى دولتي كانتي لوغيدو كو استاغي دونتا ان شاء الله تعالى ان دولتا حدي يدا سو نوقتنا وا اركينا وان اتهدين اتهنيدينا مدحوينها يا رئيس الوزراء وانا غرب استاغي دونا حدي سو نوقدان وا او شيتانينا لكن امه الصوماليه مدا او شيغا هورتا ان دو الصوماليه انتو لو متلين كرو حدا وا اركي ميلا فركتريدا قف ولبا مدحوينها انو حق اساسي هليها رئيس الوزراء اساس ليها بنا ادمان بنا ادمان بالله اسلام ابو غارين واحد واحد لا شيغو الا ما غارين لكن وحلو با امه الصوماليه كليغت هي لو غرب استاغا كرب استاغ وحي اي سنايان وافر سنه او خوري ليين افر سنه وحي كدنبي ادينك حق له ان دورتين او كسوليسين حدي تلابه هور قادين تلابات وحان كليا سوماليه دا سوغيسين بقولكي بقول اني سو بخيان ما ودعي كرتو واحد دعي كرمه الهي تسوك دعي كرتا لكن وح سهل ما هان سوماليه وحي قبطا ما ما هان جرتي ما جا دوقو حبد حبد لو سيبا لكن ما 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 قبطا دهيسو نيف دوقو سيده لو سيبا وحا واي ودان دوق نيف دوق غلانا هدا او قورتي كسو جيد ودان نيف دوق غلا سي لو بخيا ها تاس ما بحلي لازم قبنا وين بيها لو قدر الا بيها لو قويا كده ما نفو كسو بها اسي مركا حالدا حد اي كو جرتو وا ديب بدنتا حدو 100 شان ودن كسو بخي ديب او كو جرو انغا فرحت وين او كرب استاغينا افر سنه كل ان شاء الله تعالى ودورنينا لكن وحلو لو باهيا انو طاعت اهادو سيدان كسوغين امه سوالد ودورتين وحي تاي انو طاعت يحي شعبيغان سيدان مرابان او كي تاغينها لبس الدنيا دو حال ربا دولت ولبا cadawgeeda wuxuu rabaa inuu danteeda ka fulsado oo la kufsado laakiin dawladdu walbeeda waxay iska difaacdaa xaqeedana soo dhacsata laakiin anaga waxa way waanan cadawgeena iska ilaalinaa waxaana soo dhacsana waan garta een waxa jirta ganacsatada waxa lagu eedeeyaa oo kale marka laga soo tago inay diidan yihiin in dalku uu dawlad cageed isku taagto ay ka dhalato een waxyaaba kale lagu eedeeyaa waxa kamida in waxyaabaha ay geynayaan wadanka Soomaaliya ay yihiin waxyaabo aan aysan habboonayn in xataa laga ganacsado in dad lageeyo iska dhaafay waxyaabaha qaarkood oo liidahada meelaha qaar waxaa lageeyaa raashin dhacay meelaha qaar waxaa lageeyaa daawooyin aan tayo lahayn oo magacyo inta la koobiyeeyo oo lageeyo wadamo kale koobigaasi daawooyinka lagu soo sameeyo ama waxyaabaha kale inta lagu soo sameeyo wadankii lageeyo waxaan u qalmin marka ganacsatada noocaas ay sameeyneysa iyada miyeysan ahayn in lala xisaabtamo oo dawladdu ay tilaabo ka qaado arrimaha noocaas oo kale een xaqiiqatan aniga Dubai ayaan bari fadhin jiray oo diyaaran saaxiibana dukaan ku lahaa dhawr biloodna waa la shaqeeyay waana arkay een shirkado oo ganacsina waa la lahaan jiray oo keen jiray Malaysia aan ka keen jiray bari waan arkay umad Soomaaliyeed ganacsadayaal badan oo arkay wax la iibiyeen oo arkay runtii xaqiiqatan waa sidaa sheegays wax badan ka jira wax aan waxa ay tahayna waxay tahay wax ay ka walwalsan yihiin bay ka walaacsan yihiin ganacsada Soomaaliya taas in badan oo ay kamida qaar kamida way jirtaa oo yaani xaqiiqdi xalaash rabaan laakiin dad badan waxa dhici karta lacagtan inay ku sameeyeen si xoga qalqaloocan een laba waxaan u badan yihiin 20 sano wadanka dawladda laanta ahayd in lacagta soo xiligaas baa waxa laga marka een ayagu hadda wax ay diidayna control soo noqdo waxay isleeyeen haddii control soo noqdo sidii wax noqon doonaan qof walba soo shweediina waxay tahay control do soo noqdo sidii wax noqon doonaan laakiin waxa leena abshuro bishaareystaan leena wax meeda ka halaabayaan qofna idin mixreeyso qofna idin midileeyso qofna idin dagaalayso shacab idin xisaabinayo malahan laakiin hadda waxa lagu xisaabtamaa oo kaliya ma dhacayso daawo tay aan lahayn iyo raashin dhacay iyo hadda waxa la ii sheegay waxaan aan dhigi ku arkay intaan joogo dhowr qof oo la keen dhaqtar ku yaala meesha oo hadda waxa Soomaaliya aad ugu badan burooyinka iyo jirrooyin aan la aqoon jirin umad kusoo batay waxa keenayna raashinka dhacay iyo daawooyinka noocaasa iyo waxyaabo noocaas marka umada Soomaaliyeed waxa bilaabanaya sida caalamka uu control kaga jiro inuu control bilaawdo ee walba dawlad laan lahaa dawladda marka leeyahay wax walba iyo tuug walba waxa way umada markay tabar daran tahay umada markay tabar daran tahay baahal walba cuna baahal walba cuna ma iska celin karaan marka umada baahal badan ku dhex jiraan dawladda baahaladaas badan dhan dawlad ma rabaan baahalaas dhan dawlad ma rabaan laakiin umada waxaan leenahay anaga een madaxweynaha waxyaabaha hor yaalay kamid tahay oo caqabo ku noqon kara qaabka ganacsada oo uu dhaqmo qaabka ganacsada oo uu dhaqmo waxyaabaha hor yaalay kamid tahay waayo wax badan oo wax badan laga bedeli karnaa jiraad wax badan oo wax badan laga bedeli wax badan waxba laga bedeli karaa laakiin waxaa loo baahan yahay dawladda haddii xoog yeelatana
ganacsatadu way maqlaayaan oo umad shacabka Soomaaliyeed maqnaa shacabka Soomaaliyeed dowladooda ha raacaano garabna ha u noqdaano hiil iyo hoona ha siiyaano hana dowladdana waxaan leeyahay ha ka bilowdo meel sida ay u kala horeeyaan laakiin mar hal meel meelan meela waxaa jirta awliyaad kow ah oo laga bilaabo hadaa meelahaas laga bilaabo oo dowladdu way dhaqaaqaysaa hadaa laakiin meel aan ku mataqaanaa ahayn laga bilaabo waxaa dhici karta in mataqaanaa caqabooyin badan dowladda hor yimaadaan dowladdan hadda jirta dowladdii ka horreysay oo kale inkastoo madaxweynaha qodbadiisana ay ku jirtay markii doorashada uu u tartamay waxyaabahu aad ugu celceliyay waxaa ka mid ahaa maalgashiga ganacsatada Soomaaliyeed inta badan waxa ay maalgashadaan wadamada dibadda oo gudaha Soomaaliya way yaryihiin ganacsato isku aaminta in ay maalgashadaan marka maalgashigoo kale door nooce ah ayay tahay in xilligan ganacsatada Soomaaliyeed ay ka qaataan xaqiiqatan way jiraan rag Soomaaliyeed oo dadka Afrika ugu lacag badan la dhihi karo ama dadka ugu Afrika lacag badan ku xigaan maxaa diidahay oo kale sidaa sheegaysa inay warshadii mareeray oo shaqo soo celiyaan maxaa diidahay inay soo celiyaan dowladda contract ku siiso dowladdana dowladda dhexan ay siiyaan lacag yar oo aad u imtixaan oo shaqaale badan oo Soomaali ah leh waxaan maqlayaa inay soo gaartay in xaqiiqdeeda aan ogeyn nin hindi oo taajir ah inuu yimiday Jowhar uu yiraahday warshadii sokorta qasabka ayaan soo celin doonaa iyo sokorti qasabkiina abuuri doona sokorti in jaaniska la isiiyo haddii xaqiiq jirta sidee ganacsada Soomaaliyeed kaga haboon Soomaa laakiin haddaysan doonin oo qof kale ay doonaan tusaale taadaas haddaan sii raacno ganacsatada in badan dowladda oo hore waxay ku eedeynayeen in mashaariicdii iyo waxyaabihii loo baahnaa in dadka Soomaaliyeed la siiyo ay siisay wadamada dadka ganacsatada ka timid wadamada kale marka haddii ganacsatadii Soomaaliyeed aysan isku aamini karin wadankii oo aysan doonaynin in maalgashi muuqda ay ku sameeyaan wadamada kale ganacsatada ka timid inay maalgashadaan oo doorkii ay Soomaalidu qaadanayaan ay qaataan soo wax macquul gal ama aan loo aqbali karo maxay keen karo horta qofkan wadankiisa aamin waay waxa keen karo wadankiisa inuu aamin waay qof dadka Soomaaliyeed fikir hore waxa jira xogaa iska qaab dara qofku uu leeyahay hadaa adiga maanta meesha maal gashto dowlad timaada maxay ka qaban doontaa dowlad aad ku shaxday dowlad kale timaada maxay qaban doontaa dhacdada badan oo dowlad kastaba waxay siinayso dowlad kale la imtixaan ay kaga bixayso ama dib u keenayso laakiin hadii dowlad istaabil hadii dowladdan doorashada ku timiday hadda iyo wixii ka dambeeyay waxaan u sheegaynaa ummad Soomaaliyeed insha Allah ta'ala ilaahay ka baryayna kan rajaynaynaa insha Allah ta'ala in dowlad kasto imaaneysa qof kasto Soomaaliyeed xaq u leh inuu madaxweyne wadanka noqdo qofku doono ahaado waxa ummada Soomaaliyeed qofkii kici karo imaan waan leenahay qofkii isku ognow daacad yahay imaan waan leenahay wadanka waxaan u baahanahay qof daacada oo cadowgeena meeris ka dhigaysan bis waxaan u baahanahay ummad Soomaaliyeed inuu u shaqeynayo waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed haddii ganacsade adduunka meeshu doono raaki yimaado haddii ganacsade wadanka shacabkana ka faa'iidayaan wadankana ka faa'iidayaan muhiim maaha qof Soomaaliyeed la siiyo laakiin mudnaanta koowaad waxaa iska leh qofka Soomaaliyeed haddii nin hindi nin Soomaali isla tartamaan mudnaanta koowaad Soomaaliga leh laakiin haddii la waayo nin Soomaali la tartamay ninkii intiga xaq u leh la siiyo anaga waxa dan ugu jirta xitaa waxaan dowladda u soo jeedinaa waa dhici karta Soomaaliyeed in la ugu leeyahay fikradaas badeena 20 sano laga ma kulumaysanay awood aan isaga celinna ma lahayn awood aan kaga faa'iidinna ma lahayn awood aan wax kula qaybsanna ma lahayn haddii dowladda awood ay heli karto inay badeena loo ijaarto 10 years ama 5 years hadda dhiman ay u jaarto ummad Soomaaliyeed controlna karto wax soo baxaya malaaya ayada dad dowladda kamid ay la saaran yihiin boqolkiina aan tiro ku leenahay ama konto noqoto ama 6 ama 4 ama xataa noqoto maantaba waxeeni sunna waa lagu shubaa malaaykiina waa la qaataa waxba laga ma faa'iido waxaan dhihi lahaa dowladda ummada Soomaaliyeed dowladdaas Norway waxa la yiraahdaa malaayiga la yiraahdo Lux Salmon la yiraahdo Lux Swedish gaadhaan malaaygaas ayaa wadanka ku nool yahay shidaalkana lacagta meel bay dhigtaan waa wadan dhan anagana xeebta adduunyada Afrika labaadna ugu leenahay marka ummad Soomaaliyeed dhul beereedkeeda oo wadanka waa dhul beereed kheyraad badan wadanka ku jira xitaa haddii wadamo Jowhar waxa la yiraahdo bariis kugu fiican adduunka ka bax waxa way ganacsatada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay bariiskaas oo kale maal gashtaan waxaa loo baahan yahay hadda dowladda saaxiibka ah lanahay Turkiga waa dowlad ganacsigeeda Yurub uu ku badan yahay haddii ayada mirahaas ummad Soomaaliye soo baxa ayada loo iibgeeyo ayadana Yurub ay soo iibgeynaysaa waa jaanis kaloo meesha ku jira marka ummad ganacsada ummad Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahay xoogooda inay geliyaan wadankooda iyo beerahooda iyo shaqaalan ay ka dhigaan ummada Soomaaliyeed xoogaa jaanis badan oo soo bixi lahay dowladdu way garabstaagi lahayn oorkana kici weyn waa kici lahaa ganacsatada sidoo kale
إن دور نوعاء أي كعياران إن دتك الصومالي ذي قبل قبيل أكل التاجنادان إن وحيابها لو إذا يوحى كمد إن قبيل أسكوا حريين هب قبيل قبيل أو أي أمال قليان أو مامل قبلات أما ديجان نجار تاسنا أي كنتو إن جلست دخل لها تأسي آمين ويش أرنتاسي وحجرة متى أرنتاسي إن أمد صومالي أدب بهذا الهيسا وأنا وحجرة جلست صومالي إن نبت قليل الآن تود كجرت إني كأهين دورك عيارين إن رنتينا لكن أمد صومالي كل قط ما هن أمد صومالي ملبو أي جوكتو إن نبت حمدة دور وين بيكون عارجرين إن مركي عارجتو إن بريه وراء ما لا فرق كدرك صومالي سكوت ما هذا مركي دقيستو حتى هذا كأقوياء أنا يقف ليان هذا الله أنا ونكسيني أرجع لك تقول ما أنت هدف في استماعي مالها وحارك إسا قف والبوس ومالي تبدل نكجرو لكن أمد صومالي ماذا أشيجا ويجيران وين الجرو تونان رك صوماليات أمد بكين له أو مودان الصوماليين لكن إذن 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 إيه متخانة إذن قوسناية إن قوستين ربان رجاس أدها لسق إلى لي قبيل وربيليين هلاش شجو أمد الصوماليين مانتو وميت سدبرس مجرو وود نول ونول سمن أمد سمن تد سمن دولة سمن رول سمن قف والبصومال حقيس على سينا حقيس على ميزامة قف والبصوماليين ودن كشك هذا وحيستنا وحال لابد هو واجب هو إنه ودك كشقيسو وقت أسيسو كوشقيسو كان حسد الصوماليات وإيش هذا كان حسد الصوماليات وحي كأهين قبيح كأهين نبت قليل الآن تكجرت ودنك لكن سيدا هاد كوش هيجيبا ومات صوماليات بدل كجرين رينا عذك كجر أيه إلهي كرجينا كان حسد الصوماليات وصومالي جوكتا مصيبة ما أنت بكاره كده عادي قف كهادو ومات مصيبة يوم إلهي الدنيا تكون مصيبة ينكرى آخرا مصيبة كونا شو جيسا waxa wadankeena 20 san umada adduunyada dawladda kaliya ee quraanka uu sheegay 4 san ee tii ku jiray reer Israa'il waa dadka labaad ee caalamku waxaanahay tii intaan ku jirnay lamida dambigan u tuligaa warkeysan umada ilaahay awado noqono waxa ugu badanna umada waa zinada kufsiga dhaca qishka beenta dilka waxa ugu badan waa dhiga dhiga umada Soomaaliyeed hala joojiyo diiga hala jooji diig meel lagu magaaro diig ilaahay kaabada ayuu wuxuu ku dhahay kaabada ilaahay meesha ugu jecel yahay laakiin diig qof bani aadam muslim diigisa ayaa ka dib kaabada la dumiyo qof muslim diigeedo oo lagu gala ayaa ka dib badan marka ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay ha isbedel ganacsada isbedel aanu ku dhaca ganacsada waa in isbedel ummada doorkooda ummada Soomaaliyeed way jecel yihiin doorkooda dawladana in la heshiyaan gudni inay sameystaan oo yaani dawlad Soomaaliyeedna inay u dhimriso garacsatada maadaama dawlad cusub ay tahay nidaam horu soo jirna uusan jirin nidaamkan cusub ee garacsatada ku dhaqmayso mid dhimirsan u yahay insha Allah ta'ala wa qirt in shacabka Soomaaliyeed in oo ah dad aad dibaatooyinka u taabteen in marka laga soo tago hadda abaartan jirtay iyo waxyaabahan jira in ganacsatada Soomaaliyeed oo ah ganacsato aad u badan marka laga fiiriyo dhinacyo badan oo qayb kala duwan leh in hadii ay sameyn lahaayeen shirkado inay ka sameeyaan meelo kala duwan oo Soomaaliya ah waxa la yiraahdaa dadka Soomaaliyeed oo dhan shaqo wada heli lahaayeen waxayna noqon lahaayeen kuwo wada shaqeysta in dhamaantoodna waxa ku yaraa lahaa dadka dhibaatooyinka geysanaya oo dibka iyo dhibaatooyinka jirta iyo waxyaabahan culada ee dadka hurinaya oo dhalinyarada u badan waxyaabaha ku kalifay waxa la yiraahdaa waxa kamid ah dhaqaale yarida oo wadanka ka jirta iyo inaysan haysanin shaqo ay ku mashquulsan yihiin marka ganacsatada Soomaaliyeed dhinac kale haday ka fiiriyaan arintaasii ma uga qayb qaadan karaan inay doorkaas ka ciyaaraan si nabad ay u qayb uga noqoto wallahi in hadda xaqiiqatan in ortoku arimahaas waxa diidaa oo caqabad diidaa in ay soo tagaan ko horta in ganacsatada Soomaaliyeed waa yar yihiin waxa aad fikir dheer oo aad u mutaqaana ganacsi ugu fardhuban ay ku yar yihiin waxay u badan yihiin dad 20 kii san lacag teela sida aad ka dhawaajinay in kuna helay sokor Dubai laga soo qaadi saliid laga keeno mutaqaana Malaysia iyo noocyadaas iyo qof Ilaahay subhanahu wa ta'ala si kala duwan uu ku sii xaqiiqatan sida sheegaysay waxay ku wada xariin toddoba qabiil ay ku xariin yihiin
marka qabiil qabiil kale ma aaminayo nin kale, laakiin adduunyada hadda way horumartay, qofna keligiis wax ma dhaqaaji karo. Nin kastoo lacag badan, nin kasto kaloo lacag badan raba inuu waxiisa ku darsado si ay u noqdaan lacagtu markay isku badato wax badan bay qaban kartaa. Laakiin hadda xaaliyan haddii la arko dowlad istaabil inay timaado waddanka lagiisu ku istaago, marka hore waxyaaba badan aragnay, shirkado badan oo waxaa aragnay ummadda Soomaaliyeed lacag ugu jirto oo iska dhaqaajiyey oo las weydiinin xaggee ka baxdaan la isdhihin dad badan. Waxaa kamid a qaran oo kale kamid a qaran inta la yimid xitaa lama sheegin wax lama dhihin ummadda Soomaaliyeed t v la yimid iraade dhibkaas xitaa lama dhihin. Marka way amnigawallaahi waa maamul xumo le, maamul xumo. Kambaniya Soomaaliyeed oo adduunkugu maamul fiicanna way jiraan, kambaniya fiican adduunkugu maamul fiican, waxaana keenaya waxa halkaa arkay faa'iideeda ummadda Soomaaliyeedna sidii ugu degdegayso. Mithaal haddaan kusoo qaado Hormuud oo kale, Hormuud oo kale, yani ummadda Soomaaliyeed qof walba inuu shahar ku darsado wuu rabaa. Caalamka dadka caalamka adduunyada kale dhici karta inay shahar ku darsadaan rabaan, because faa'iideedana way fiican tahay. Maskax xoogaa casriyeysanna way ku shaqaysaa xaqiiqatan. Laakiin shirkado badanway jiraan, kaas tusaalaan usoo qaatay, laakiin mithaal kombaniya badanaa jira. Laakiin tan waxaan usoo qaatayanagoo magacaan aan xusaynin, laakiin marka loo fiiriyo kambaniyaal badan ayaa waxaa jiray oo soo baxay oo sii baxay oo soo baxay oo sii baxay. Marka kuwo badan oo laga yaabo in maskax macquul ah ay waday oo waxaa dhici karta in ay dadkii Soomaaliyeed shaki ay abuurtay kuwii hore oo meesha ka baxay darteed ay ugu istaagaan marka oo ay soco waayaan kuwaasna, marka arrimaha noocaas oo kale ah maxaa ku qasbaya? Horta shirkadaha inta badan hadda shaqeeya waxay u badan yihiin hal maamul nuuliya lacaga lagu lahaada, lakin hal maamul noo jiro. Horta maamulka haduu farabato dhibku wuu bataa. Maamulka markuu farabato dhibku wuu jiraa wuu bataa, waxaa imaaneysa lacaga badan in lagu tacadifalo. Marka lagu tacadifalo hadhuun wixii la malaynayay gacantay ka baxayaan. Hadhow qof ka mid a duu yirahda shaarkaygan la baxa lacag badan uu la baxo, waxyaabaha ay ku dumaan shirkadaha ugu badan taas waay. Hadda shirkadaha hadda aad sheegtay sidaan loo aan in magacooda la tilmaamo aan habboonayn, shirkadaha aad sheegtay shirkado badan oo waxaa jira waddanka shaqeeyaan, laakiin hal maamul ama qof baa mas-uul inta badan ka ah. Lacag badan ha ku jirto ummadda Soomaaliyeed ay leeyihin, laakiin hal qof wadaa go-aanka ka go-aa, taas waa wax wanaagsan, waa arrin positiva. Tan kale hadda ka dhawaajisay ani waa jeclaan lahaa Soomaalidu waxay ku xun yihiin sida haddii laysku badiyo fikradda markay badato Soomaalida dherigi farabadiyo fuud xeraareya, yani haddii doontiina quud badanmaamulkeeda laisku qabsanaa, waxaa bilaabanaysaa in lacaga badan lagu tacadifalo. Ani yarbaa isheegay shirkad xawilaada maalin la sheekeysanaya wuxuu ugu dhahay magaalo keliya wuxuu ugu dhahay waxaan ugu madan maqan u dhahay boqol iyo dhowr kun oo dollar oo shaqaalaha keliya ku maqan. Marka yani markaan fiiriyo wax fiican maahan, wax fiican maahan. Yani waxaa arkaysaa maamulkaa badan, maamulka markuu badiya, lakin hal meel marka ku goodo, hal meel markay mas-uuliyadda ka goodo, oo yani sharci adag oo degan ay leedahay, oo qof walba wax iska qaadan karin, yani shirkadaasi shirkad jiraysa noqonay. Hadda waxaa la joogaa xilligii ummadda Soomaaliyeed shirkado iyo kambaniyo waaweyn ay sameyn lahaayeen dhul beereed loo jeesan lahaa, dhul beereed loo jeesan lahaa ama warshado adduunyada laga soo qaadi lahaa, waddanka warshadihii la keeni lahaa, oo waxyaaba badan cabitaanada warshadaysan ama saliidaha ama saliid oo kale, in bariis waddanka lagu abuuro kale, raashin ma waxaa jira ana hadda yurub aan kuwada arkay oo Soomaaliya waxba qiimo ka lahayn, laakiin raashinka adduunka ugu qiimo badan ah. Raashinka ugu adduunka ugu batatiga Soomaaliya ka baxa muxuug ay yihaahdaan batati ugu qaalisan waa waddamadan, waxay raashin badan oo noocaas oo kale a jiraan oo xitaa dadka Soomaaliya lagu caaya dadka cuna xataa, laakiin haddana yurub raashinka ugu qaali fiberka ugu badan uu ka buuxo. Calaa kulli xaal, shaqaalaha waxaan dhihi lahaa ganacsada Soomaaliyeed xilligii waxay joogaan ay dowladda garab istaagi lahaayeen waddankooda, waxaa waddankooda qofka bini aadamka wuxuu qiimo ku leeyahay, wuxuu qiimo ku leeyahay shiikheena qiimo male, saan ku bilaabay ganacsadeena qiimo male, professorkeena qiimo male, gabadheena qiimo male, wiilkeena qiimo malaha. Waddanka yurub markaa imaaneynay dowladda waxaa jirtay dad la yihahdo sagiyeenar la yihahdo, magaca waddan kasta magaca looga yaqaana, laakiin waa dad ka yimaada romanka ahaa marka hore. Markaa imaaneyn aada ayaa loo liidi jiray. Hadda xaqiiqatan jiilka ka liita anaga waa waxaa keenayana waa dowlad la-aanta. Maanta haddaan dowlad yeelano
ومات سومالي شعب قاعد مسكون قالوا وحن قيمة كويل لنا إن نسقيمينه هذا تاجوس نقطة الدولة الشيء أديك أقول ما أنت إلهي كوكورة كبدا من الأفيست إلهي أنت كوكورة كبدا من عنيست لكن قيمة أدونك يشرفت أدونك وحوى حبت هذا عن جرد أنا عنتت وما هذا أقاجوتت إلهي سبحانه وتعالى قيمة كيان ليس أدونك قيمة كيان ليس إن قدام بنتي أنا كبرامج كقبل جودي سمرين إن جن عصت الصوماليات شعبك الصوماليات علماء ما هذا قباقي سجودهان كل قدو حان قباقة إن الدول تذكر بستاجن كل علماء الصوماليات وحن أقول باقة إني أفك فرطان ومد مسلمين تاوحي صومرين حلي كالدوان حلي والباء تاريخ أي كتب أي قرآن تاهي رقو حاجري أكعاي لو دلاي حبس أقلاي ولي مناي ومد صوماليات ما أنت ماشي إماري سعود جدنا وحا قارسيين ما أنت أجدنا وحا إهات شالي لدات الله بلاكعي ومتقانا دولت تاغن ريدي wixii ka dambeeyeen waa anagoon kala saarsaarin oo sarsarifin meeshii mareysaa u jirnaa maanta waxaan leeyahay culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogan habadiyaan umadeena wax ay gelinayaan umadeena jecleysiinayaan midnimada isu taga ganacsada Soomaaliyeed waxaan leeyahay umada Soomaaliyeed dhaqaalooda wax badan ku bixiyaan wax badan tanasul badan ha sameeyaan xilligan abaaraha umada uu naxariistaan wax badan oo dhaqaalahoodan umada hagliyaan shacabka Soomaaliyeed meel walba joogtiin waxaan idin leeyahay waa idin tahniideena dowlad idin dhalatay oo ku tahniideena aniga waa ku faraxsanahay xaqiiqatan adinkana waxaan idin leeyahay ku faraxsanaada wax qof bin aadama oo khaldaneen majro qof bin aadama oo khaldaneen qof walba ilaahay inuu toobad keenay raba aniga waa khaldameena madaxweena uu khaldami kara rasuulaha uu khaldami kara dowladdiisu way khaldami karaan baarlamaanka waxaan ku leeyahay mooshin hal iloobo afartan sano hal wada gulfiyo hal wada istaago dawladda hal isla qaado madaxweynaha iyo wasaaraha la shaqeeyo intaas ayaan ku soo gabagabeynay umada Soomaaliyeed waxaan leeyahay dawladdan ilaahay dawlad barakeysan nooga dhigo ilaahay wadankeena noo barwaaqeeyo ilaahay abaaraha naga saaro ilaahay ayaan weydiisan inaa toofiqad ugu dambeysa aad iyo aad ayaad u mahadsantahay Cabdikariin Maxamed Cadow ayuu ahaa oo martay inoogu ahaa barnaamijka xogogaal oo aad kala socoteen Kalsan TV studio-hiisa magaalada London barnaamijka waxa la socodsiinayay aniga oo Maxamed Cabdi Salaad ah dhinaca farsamadana waxa ka hagayay Maxamed Maali intan barnaamijkan barnaamij ay ku kulmi doono dhamaantood waxa idin kaga tageyna sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh hal milyan oo dollar bishiin meel loo dhigo qofkii soo sheegay baa uu kas qarxaya $100,000 in la siiyo hadii uu rabo in dibadda loo diro